سومالي لان ايا مركي وغوهو ريسي لغا فوريا شركدي بيسو قلبكا لغولة تعالو دبكا وركا وحارجيسي نوغا صودري ورياها ييغا محمد آذن ديرير waxaa maalintii shalay si rasmi ah markii ugu horeysay looga furay magaalada Hargeysa shirkadda iibinta qalabka dabdamiska iyo kahortaga dabka ee Somaliland oo lagu magacaabay Somaliland Fire Safety munaasabad ballaaran oo loo sameeyay furitaanka shirkadan ayaa lagu qabtay xafiiska ay ku leedahay magaalada Hargeysa waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta aasaastay shirkadan wasiirro ka socda xukuumadda iyo golayaasha qaranka ganacsato Saladin Haween iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday ugu horeen waxaa madasha ka hadlay maamulaha shirkadan ka hortaga aafada dabka maxamed xaaji oktoobar isagoo ka warbixiyay ujeedada ay u aasaaseen mashruucan dabka iyo qiimaha dadkii ugu soo horreeyay reer soomaaliyeed tan iyo intii xornimada la qaatay ay taabo qaadeen ay talaabada qaateen inaan aniguna ku daydo idinkana waxaan idinku mahadnaqayaa idinkana weydiisanayaa in talaabada aan qaaday inaad igu taageertaan ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu iga aqbalo gudoomiyaha golaha wakiilada wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga wasiirka madaxtooyada suldaan saciid yuusuf xaaji ducaale iyo boqor buur madow ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay aqbalyeeyo milkiilaha shirkadan cusub ee somaliland fire safety waan isleeyahay waxay tilmaan u tahay koritaanka somaliland iyo koritaanka ganacsiga somaliland shirkadan oo kale waxaa keenaya baahiyaha magaalooyinku u baahan yihiin iyo koritaanka dhaqaalaha koritaanka shacbiga koritaanka meheradatan oo ugu horreeya maxamed halkan nagala hadlay somaliland fire safety fikirkan ay la yimaadeen aad baan ugu hambalyeynayaa waana soo dhoweynayaa runta waxaan isleeyahay laba meelood oo aada u muhiima bay tahay in laga eego baahida loo qabay waa arrintan oo ahayd arrin baahi weyn aynu u qabnay waa arrin jaleebeynteeda leh sida hadda cismaan iyo raggiiga horeeya ay sheegeen dhibaatada dabku uu keeno sanadkii waa dhibaato aada u ballaaran oo mid nafeed iyo mid dhaqaale intaba keenta oo aynu runtigooda ognahay sidaa hadda ismaan sheegayna aad moodo inagoo baahideeda daraysan oo wixii aanad helayn waxaan loo baahnayn baa laga dhigaa qaab noocaas oo kale inuu la dhaqmi jiro ula noolayn inay marka iyadoo wax kasta nuu ka dhalan karaa maaha wax aynu arkayno waqti kasta halis baanu ku jirnaa wax kasta nuu ka dhalan karaa waa irana inka dusheenna markaad aragto haddaan istusayna bal siday isu saarsaaran yihiin markaad aragto gedan baa ka dhalan karaa dabbaa runtii ka dhalan kara guriga marka aad joogto ee aad wax karinaysa dabbaa ka dhalan kara laba waariyo guriga dhexdiisa dabbaa ka dhalan kara haddaad eegto tv la daawanayo oo caruurtu daawanayso ka dhalan kara maanta waxaa laynoo keenay qalabkii ugu horreeyey ee nabadgelyada inoo xasilinayay markaad eegto anaa aad ugu faraxsanahay inaan kelmad ka idhaahdo halkan ku saabsan dabka iyo dhibaatadiisa waxaan u malaynaya waxay ii doorteen shirkaddu maadaama aniga lafteeda igugu dhacay inay ku haboon tahay inaan kelmadii maanta halkan ka idhaahno runtii oo aad iyo aad mataqane muhiima ana aad baan uga faraxsanay kelmadaa runtii runtii sid ogtihiin inta badan ilaahay casa wajalla marka mataqaana ay dhibaato iyo khayrba way dhacaan wixii khayrayna mataqaana inay imaado ilaah baynu mahadnaqaynaa laakiin masiibooyinka inta badan waxay ku fiican yihiin in laga hortago wixii ilaahay mataqaana buu qadaray way qadaran yihiin laakiin masiibooyinka in laga hortago intaanay dhalin laga hortago haddii imika mataqaana ay xanuun dhaco oo kale qofka xanuunsado dhakhtar baa jira ama daweyn baa jira laga hortagayo qofka meel iska tagnaan maayo haddii daadad yimaadaan ama dad yimaado bini-aadamku sideeda waxay ugu talagaleen inay wixii ay kaga hortagi karayaan kaga hortagaan sida xanuunka oo kale si kastaba ha ahaatee dhammaanba dadkii madasha ka hadlay ayaa ka marakacay in shirkadani ay tahay mid baahin weyn loo qabay islamarkaana xilligeedii timi maxamed aadan dirir telefishinka caalamiga ee somali channel hargeysa